halka aad wali nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Royal TV xarunta saddexe magaalada Muqdisho. haatanna ku soo dhawaada wargoodhuna soo gaaray. kadib markii dagaalo u dhaxeeya Al-Shabaab iyo wadaadka lagu magacaabo Mukhtar Roobow maalmihii Arbacadii iyo Jimcadii aynu soo dhaafnay ay ka dhaceen deegaanka Abal oo qiyaastii 18 kilometer u jirta magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Abu Mansuur ayaa waxa saaka deegaanka Abal oo muddo ku noolaa kasoo galbiyay ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada xooga dalka ee qaybta Lixdinaad. kadib markii ay maalin ka hor uga gurmadeen deegaankii uu ku sugnaa, waxaana halkaasi kulamo kula qaatay maanta saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed ee ku sugnaa gobolka Bakool, waxaana sidoo kale kulan kula qaatay xarunta Xudur wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed iyo taliyaxigeenka ciidamada nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo iyagu maanta gaaray Xudur. wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed ayaa sharaxay sababta keentay in wadaadkan ay kooxda Al-Shabaab ay soo weeraraan. waxa uuna sidoo kale sheegay wasiirka amniga in ciidamo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya gurmud ahaan uga direen wadaadkan oo uu muddo ku noolaa deegaanka Abal ee gobolka Bakool. maalin magunba dagaala dareeristaadiiba la dareerta unun walbada unu ku hadalnay dagaalka mardaama deegaanka la hakaduuli marna inaynu ku marnayna ilaahay idin shee meel alla meel deegaankun ku tirsan oo cadowga iska deegaanka ni dadka ka dhabaatayaanna walayba tabartaana inaynu ku fujiino iska deegaana insha Allah. Mukhtar marka hore walay hayay lan oo horeyna Shabaab ku tirsanay ka bacdana saddex sano ka hor isku kubay Sayidi Idiis oo markii uu ogaaday in nimankun waldiinayaan wadna oo dadka dhabaatay hayaan maalin walba dadka la isku dilow xoolaha la baaro uu ogaaday ku bacdi diis isku fadheedi Mukhtar iyo Shabaab walay ka shaltabeena fikirka in dadkun dhabaatada lagu dhaafo go'doomintu la kahayo degeenadun Koonfur Galbeed Shiriid iyo la go'doomiyo lagu dhaafo in dadkun maalin walba la qarxiyo 100 qof oo walan halayn diin islaam ee diin gaala madgabta injarna in la dilo sida fikirkaas yak shaltabeen arrangiye ka bilaawteen may arran sanayaal badan hadareeti way Sheikh Mukhtar Roobow Cali Abu Mansuur ayaa xilal badan kasoo qabtay kooxda Al-Shabaab waxaana kamid ah xilalkii uu soo qabtay hoggaamiyuhu ku xigeenkii Al-Shabaab iyo sidoo kale afayaanka kooxda Al-Shabaab Mukhtar Roobow ayaa gooni u goosad ka ahaa Al-Shabaab tan iyo sanadkii 2013kii markii uu soo baxay khilaaf ka dhex bilowday saraakiil uu kamid ahaa iyo amirka Al-Shabaab waxaana khilaafkaasi uu sababay in xubno kamid ah saraakiisha kasoo horjeeday Axmed Gudane la dilo halka qaar kalena uu isagu ku jiray ay ka baxsadaan. waxa uu markii dambe degay deegaanka Abal oo uu ku dhashay. waxa uu deegaankaas u degnaa ilaa iyo dilkii hoggaamiyihii hore ee Al-Shabaab Axmed Cabdi Gudane iyo intii kooxdu yeelatay hoggaan cusub oo loo doortay Axmed Cumar Abu Cubeyda. waxaana la sheegay in go'aanada Al-Shabaab gaaraysay uu dibadjoog ka ahaa maadaama uu markii hore banaanka uga baxay. Al-Shabaab ayaa wadaadkan culays soo saaray tan iyo wixii ka dambeeyey markii Mareykanku uu ka saaray liiska argagixisada waxaana ay ciidamo badan dul dhigtay aagga uu ku sugnaa si aanu uga tagin. waxaana Al-Shabaab ka dalbadeen wadaadkan inuu isku soo dhiibo balse waa uu ka gacanseeray. Mukhtar Roobow Abu Mansuur ayaa ka mid ahaa hoggaamiyaasha ugu caansan kooxda Al-Shabaab 10 sano ee u dambeeyey ee kooxda isku fidinaysay gobolada Koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya waxaana uu soo noqday afayeenka guud ee xarakada Al-Shabaab. sidoo kale waxaa la sheegay inuu mar noqday ku-xigeenka amiirka Al-Shabaab. waxa ayna sanadkii 2013kii iskhilaafeen amiirkii hore ee Al-Shabaab Axmed Cabdi Gudane. warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Royal TV xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho waa nageynta. warka waxaa idii akhrinayay anigoo ah Maxamed Yuusuf Kulane. warka xigeenta ku kulmi doono sida ay nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.